si rasmi ah u foolkan fadhigu todobaad ee labada gole ee baarlamaanka wadaadkii ee jumhuuriyadda federaalka soomaaliya anigoo gudanaya waajibaadkii dastuuriga. Waxaan marka hore aan u mahadcelinayaa mahad iska leh ilaahay halkan isugu kaali keenay maanta oo noo suurtogeliyey inuu shirkan noo qabsoomo iyo ilaahay naga samata bixiyey caabuqa koronaha ee aafeeyey dunida oo dhan, iyadoo la filayo inay Soomaaliya oo aan nahay dal runtii aad ee u nugul in dhibaato weyn aan kala kulmayno. Ilaahay waa mahad iska lahaa oo naga samata bixiyey culayskiisana naga qaaday. Allah u naxariisto dadkii ee u jirta caabuqaas inta ee u jirta oo u xanuunsan ilaahay haka kiciyo. Sidoo kale ilaahay ha u naxariisto xildhibaan aadan xasan cali aadan jamhuuriya, ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariis dalin siiyo kulliina sabar iyo iimaan uu idinka siiyo. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga qaranka ee ka hortaga cudurkan COVID-19 uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo hawlwadeenadii iyo bahda caafimaad oo xaqiiqatan qabtay shaqo dhexal gal ah. Waxaa xusid mudan inaan dalka aan ku soo celinay in ka badan 1,200 oo muwaadini Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dibada cudurkan dartiisa oo ilaahay nagu guuleeyey. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda Turkiga oo xaqiiqatan maanta ka hor maayma dhismahan ee dhismahan loogu deeqday, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan sidoo kale aan u mahadcelinayaa guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ee labada gole, wada shaqaynta wanaagsan ee muujinaya muddadii 3 sano iyo dhowr toddobaad ahaa ee idinkala dhexaysay hay-adaha dastuuriga ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan qirayaa sida uu sheegay ay sheegeen labada guddoomiye, la idinku ammaanaya inaad tihiin baarlamaankii ugu shaqada badnaa oo runtii ansixiyey. Kuruun aad iyo aad u fara badan aad ku sifowdeen wax soo saar inaad heleen baarlamaankii ugu wax soo saarka badnaa, weliba iyada idinkoo ahaa laba gole, inta badan Soomaali khilaafaad kama dhammaado. Marka aad iyo aad ayaan runtii idinka mahadcelinayaa. Si kastaba ha ahaato, weli waxaa inoo dhiman inaan dhammaystirno sharciyo aad u badan oo aasaas u ah sidii aan ku hanan lahayn kuna gaari lahayn higsigeenna qaadimo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xaqiiqa ah in ay dowladdan tahay oo markii ugu horreysayna oo la doortayna aan bilaabno inaan raahno idinkuna aad xildhibaano u tihiin inaad tihiin dowladdii shacabka. Waa xaqiiqataas. Waxaa daliil u ah in maanta 50 sano kadib aad ansixiseen aniguna aan saxiixay sharciga doorashooyin oo awooda dib ugu celinaya shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan. Xisbiga iyo dowladda ay doonayaan. Waxaa maanta aan u fadhinaa inaan shacabkeenna aan ugu bishaaraan u sheegno inay dhammaatay xilligii dhiilada colaad ee dhammaatay iyo dhiigga kuraasta lagu raadiyo oo jirjiray waa dhammaatay. Waxaan u gudubnay xilli muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo si xor ah uu ugu dhiiban doono codkiisa uuna dooran doono madaxda uu doonayo. Waxaan ugu soo foolle
doorashooyinkii guud ee dalka si aad la socotaan bishii lixaad ee sanadkii 2018 waxaa shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka aan ku shirnay magaalada Baydhabo aan go'aaminay aanan gaarnay heshiis siyaasadeed in dalku doorasho hal qof iyo hal cod uu galayo aan gaarsiinayno. Isla sanadkii 2018 bishii Oktoobar waxaan shir gudoomiyey shir ay lahaayeen golaha wasiiradu, waxaana faray inay soo diyaariyaan sharciga doorashooyinka qaran ayna u gudbiyaan golahan sharafka leh. Bishii labaad ee sanadkan hadda aan ku jirno, xiritaankii kalfadhiga saddexaad waxaa xafladii oo si toos ah looga daawanayay muuqaalka baahiyaasha adduunka ayna ka soo qayb galeen guddoomiyeyaasha labada gole, baarlamaanka sharafta leh, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo marti sharaf kale aan faray mar kale oo aan hortooda ku saxeexay sharcigaas doorashooyinka qaranka oo aad ii soo gudbiseen si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay ugu doortaan cidda ay rabaan iyo waqtigii loogu talagalay loo asteeya inay u dhacdo doorashada. Waxaa intaas dheer, guddoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka oo iyagu naftigooda warbaahinta u caddeeyey mar wanaagsan laga qaaday in doorashada dhacayso ayna ku dhacayso waqtigii loo asteeyey. Sidoo kale ayaa shirkii golaha wasiirada ee dhacay 29-kii bishii hadda lasoo dhaafay ayuu ra-iisul wasaaraha si ku celisa haddana ummadda Soomaaliyeed gudahan iyo gaar ahaan golihiisa wasiirada uu caddeeyey dalku inuu doorasho aadayo waqtigii loo asteeyeyna ay dhacayso hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa sidaas awgeed aan labada gole ee sharafta leh ee baarlamaanka aan halkan aan leeyahay mar kale guddiga iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, dowladda iyo dhammaan hay-adaha kale ay khuseyso aan ku dhiirigelinayaan ku adkeynaya inay gutaan waajibaadka ka saaran sidii ay doorashada u dhici lahayd ayna ugu dhici lahayn sidii aad u ansixiseen iyo waqtigeeda oo nabad ah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan sidoo kale aan ka filayaa saaxiibada Soomaali iyo wadamada deeq bixiyaasha inay naga taageeraan sidii aan u gaari lahayn yoolkaas muhiimka oo taariikhiga ah hadduu Ilaahay yiraahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la socotaa sooyaalka doorashooyinka dalka Soomaaliya ee ka dhici jiray, qaabka doorasho kasta oo aan soo marnay tan iyo qaran jabkii waxay ahayd mid wacyiga maalintaas taagan ay ka turjumayso. Sidoo kale qaabka doorasho kasta way ka duwanay tii ka horreysay marka loo eego ka qaybgalka bulshadeena Soomaaliya. Mar kasta tallaabo ayaana hore u qaadinay doorashadani marka inay ka duwanaato kuwii hore waa muuqataa oo way caddahay inay muddadaasi in ay ummadda Soomaaliyeed ay dib u hantaan way doorashadan xuquuqdooda muwaadinimo ayna muddo 50 sano ah kadib markii ugu horreysay ay doortaan xildhibaanadooda ku matalaya labada gole sida uu qorayo dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan kula dardaarmayaa inay taageeraan oo ay u soo baxaan doorashadan oo si xor ahna ay ugu codeeyaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan si ay uga gudbaan saddex cadow oo ay Soomaaliya leedahay ama saddex cudur oo ay Soomaaliya leedahay oo ugu horreyso qabyaaladda, fakhriga iyo argagixisnimada. Waa ognahay qabyaaladdu waa aragti gaaban weyn, waa caqli hoose oo burcad, waa tartan iyo tabasho u dhexeeya jifooyinka
oo wada dhashay oo difaaga wada dhashay maaha wax ka tirtiri kara danaha qaranka ama ka tari ama la tartami kara qaran kale qabiilku maaha wax qaran isa waa ognahay qabiilku waa wax qaran dunida oo war u soo taageen waana soo aragnay haddii qof aad qabiil ku doorato ama qabiil aad ku diido sidee aad ku gaarinaa dowlad hufan oo caalamka dowladahooda la tartamo dhanka kale waxaan xisbiyada doonayaa inay ka qayb qaataan doorashadan aan kula dardaarmayo inay uga qayb qaataan si sharciga waafaqsan ayna iska ilaaliyaan wixii dhaawici kara nabadgelyada shacabka iyo xasiloonida guud ee dalka mudanayaal iyo magweyne waxa uu dalku marayaa marxalad xasaasi ah oo loo baahan yahay in aan gacmaha isqabsanno hala kale aragtid wanaada laakiin in la is-ixtiraamo si aan uga rumayno higsigeenna ahaa ama ahayn in la helo soomaaliya oo nabad ah soomaaliya oo mid ah iyo soomaaliya oo xor u ah danaheeda qaranimo taas inaynu ahaato astaan qaran weyn mudanayaal iyo marwooyin marka aan leenahay soomaaliya oo nabada macnaheedu waxay tahay soomaaliya oo barwaaqa soomaaliya oo aan u tagnay kheyraadkeedu haddii ay tahay waxa la yidhaah blue economy kheyraadka badda ku jira kalluun iyo shiidaal iyo waxay tahay hadday tahay kheyraadka haddii nabad la helo oo ay daba socotaa nabadu inaan u tagno kheyraadkeena berriyo oo hadday tahay macdano kale hadday tahay beero iyo hadday tahay xoolo soomaaliya waa dal qani ah laakiin shuruuddu waxay tahay in la helo nabad iyo dowlad ku hagta nabaddaas yaa khasab ah soomaaliya oo mid ah oo aan la faragelin oo aan loo imaanin oo shisheeye uusan soo dhex gelin soomaaliya oo mid ah weyn iyo soomaaliya xora oo danaheeda iyadu ay gaari karto soomaaliya xor ma noqon karto haddii aysan nabad haysan soomaaliya xor ma noqon karto haddii aysan midoobin oo aysan mid ahayn macnaheedu waxa weeye mar walba waxaan ku jiraynaa gunnimo gunnimo annaga maaha waxaan ku jiraynaa waxaan u gudbinaynaa carruurteenna iyo carruurtooda yaan u gudbinaynaa macnaheedu waxay tahay inaan ka shaqayno nabadda inaan raadinno in aan qolooyinkan dhibka wada oo argagixisada ah inaan si guud aan ula dagaalanno inaan la dagaalanno qabiilisayaasha dadka qabyaaladda ku shaqaysta oo ummadda soomaaliyeed isku dira ee walaalaha ah inaan ka shaqayno midnimada soomaaliya maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa waxa weeye hadda maaha waxaan ka hadlaynaa soddon waxaad qabateen iyo waxaad qabanaysaan waxay muuqanayaan soddon sano kabacdi maaha hadda waxaan samaynayno ee waxaa dhaxli doona carruurteenna iyo kuwa ay sii dhalaan marka mas-uuliyaddeenu ma aha maanta waa inaan u diyaar gareenno mustaqbalka carruurteenna iyo mustaqbalkooda waxa xaqiiqa ah inayna soo wajaheen caqabado badan oo ay ka mid ahaayeen weeraradii arxandarrada ahaa ee ay geysteen argagixisadu caqabadahaas waxaa ka mid ahaa abaaro iyo fatahaado isdaba jooga caqabadahaas waxaa ka mid ahaa isbarbaryaac siyaasadeed oo aan soo aragnay intaasna waxay daba yaalaan soomaaliya waa inay nabad hesho soomaaliya waa inay mid tahay soomaaliya waa inay madax bannaan tahay go'aanadeedu madax bannaan tahay haddii intaas la helo intaan aan sheegay waa laga adkaan karaa shabaab iyo weerarada ay samaynayaan abaarahanna naftigoodu waxa weye waa u diyaargaroobi karnaa maxaa yeelay dalkeenu dal biyo la'aana maaha biyuhu waa yimaadaan dad bay dhibaateeyaan ama baddi aadaan ama beerahay baabi'iyaan marka haddii aan helno dowlad wanaagsan oo ka shaqaysa nabaddaas waxaa xaqiiqo ah in waqtiga abaaraha ah waqtiga roobka ah in laisu diyaarin karo waqti abaaraha ah oo biyahaas laga khasaaro badda aada in biyo xireenna loo sameeyo oo markii abaar timaado aanan ceelasha la aadeen ay biyaha ay diyaar loogu yihiin intaas oo mashaakil inta badan waxaan uga soo gudubnay wada shaqayn dulqaad iyo tanaasul dhexdeenna ah dowladdani
idinku aad qaybta ka tihiin aan sheegay oo aan idhaahdo waa dowladda shacabka shacabkeenna waa siina waxay u baahnaayeen ay waayeen muddo dheer oo ah xasilooni siyaasadeed oo waa la kala arki duwanaan karaa xasilooni siyaasadeed oo shacabka soomaaliyeed ay heleen ma aydan qaybsamin cid idan qaybisa ma laha cid idin soo dhex gasha ma laha mashiinka ma aydan shaqaynin taas waxay keentay marka guud ahaan dowladdeennu aan ka wada tirsanayn inay hesho xasilooni oo shacabka soomaaliyeed aan u adeegno hadday tahay waxbarasho hadday tahay caafimaad dowladdaani waa dowladdii ugu horreysay oo bixisay waxbarasho firi ah oo lacag la'aan ah oo u badan agoon yaan siinnaa waxbarasho waxaan soo celinay 24 iskuul yaan soo celinay waxaana ku soconnaa 40 iskuul yaan soo celinno sanadka dhammaantiis waxaan ku gaarnay xasilooni siyaasadeed shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon idinkaa ugu wacan idinkaa ka mas-uula oo ka shaqeeya xasiloonidaas haddaynan idinka ahaan lahayn xasilooni dalka kama jirin caruurta soomaaliyeed waxaan siinay waxbarasho laakiin fari kama qodna weli waxaa inoo haray safar dheer yaa noo haray dowladii 3 sano iyo 10 sano meeshay rabto kuma gaarto safar dheer baa noo haray laakiin safarka idinkaa bilaabay safar oo fursad siiyey ra-iisul wasaarahayga inuu shaqeeyo oo aan ummaddeenna u shaqayno oo aan shacabkeenna u shaqayno hala kala aragti duwanaado waa caafimaad laakiin ixtiraamka waa inuu meesha ku jiro ummadda soomaaliyeed aad matashaan ixtiraam waa inuu meesha ku jiro walaalayaal waxaan rabaa inaan dhowr qodobood aan ku daro halkan waa arkaya qofka filimbiga haya waqti ma hayo waqtigii qadada hadda aan waqti qadada la joogay walaal sanadkiiba haddii marmi saddexdiimood mar haddii laisu yimaado sanadkiiba haddii laisu yimaado in lais dhegaystaa wanaagsan walaalayaal si aan u xaqiijinno marka arrimaha amniga oo muhiim noo ah si aan u xaqiijinno higsigeenna qaranimo waxaa dowladdan ay xoog saartay sidii ay wax uga qaban lahayd nabadgelyada dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dabcan la dagaalanka musuqmaasuq tan iyo intii aaday doorateen waxaan si aan kala go'l ahayn aan isku hawlo inaan dhisno ama aan dhisno hay-adihii amniga oo ay ka turjumi karaan marxaladda amni ee dalka hadda uu ku sugan yahay annagoo ka shaqaynayna annagoo kaashanayna golayaasha dowladda oo idinka koowaad ka tihiin iyo guud ahaan shacabka wanaagsan ee soomaaliyeed oo naga mudan inaan adeegooda siino waxaa alla mahadiisa inay noo suurto gashay inaan guulo waaweyn aan ka gaarnay sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka cadowga ummadda soomaaliyeed laakiin meeshaan rabnay weli maynan gaarin arrintaani iskama imaanin waxay ku timid naftooda hurayaasha ciidanka qalabka sida oo dhiiggooda u huray siday ummadda soomaaliyeed ay nabad ay ugu dhoonaan lahayd sidaas awgeed anigoo ka duulaya sidii aan u ilaalin lahaa niyadda iyo hamiga wiilasha iyo gabdhaha soomaaliyeed oo maalin walbaba heeganka oo qoraxda taagan dhaxantana taagan sidii ay dalkooda iyo dadkooda ay u daafici lahaayeen waxaan xaqiijinay in mushaharaadkoodii baahiyooyinkooda gaarka ah oo aasaasiga ahaa ee ciidan ay helaan
bil walba oo joogta ah oo weliba aan u kordhinay mushaharkooda. Taas waxay qayb ka tahay natiijooyinka lama ilaawaanka ah ay gaareen ciidamadeena qalabka sida. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida guulaysta ciidanka. Waxaad samaysay taariikh, halkaasna ka sii wada inta aad xaqiijinaysaan higsiga qarannimo oo aan helayno hadduu Ilaah yiraahdo. Oo higsigeennana muxuu yahay? Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo xor u ah danaheeda qaranka inay gaarto, oo aanu ku shaqaynin shisheeye caqligiisa. Waxaan shaki ku jirin in dibudhiska ciidanka uu ahaa shaqo aad iyo aad u dhib badan oo u xoog badan. Runtiina ay ahaayeen in mar hore la bilaabo, laakiin waxaa alla mahadiisaa inaan hadda ku guulaysanay inaan taagno tiirarkii aasaaska u ahaa ciidanka Soomaaliyeed oo tayo leh. Guulaha uu ciidankeena gaaray waxaad ka dareemi kartaa amniga magaalada Muqdisho, inkastoo ay safara ka qodnayn weli. Tusaale ahaan, saddexdii bilood ee ugu horreysay ee sanadkii 2018 waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay 182 fal dambi, halka saddexdii bilood ee ugu horreeyay ee sanadkii 2019 waxaa ka dhacay 74 fal dambi. Sanadkan aan ku jirno, saddexdii bilood ee ugu horreeyay waxaa ka dhacay 24 fal dambi. Fari kama qodna ilaa aan geenno meel hoose, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda oo idinku kow aad ka tihiin, aan ku boorinayaa inaan si wadajir ah looga wada shaqeeyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa kalsoonida iyo wada shaqeynta ka dhexaysa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida ogeysiinta. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan waqti hore aan bilaabno inaan dhisno ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafo si aan u helno ciidan qaran oo ka howlgali kara dhammaan dalka qeybihiisa oo dhan. Waxaan sidoo kale wadnaa qorshayaal aan kala shaqaynayno AMISOM, African Union, European Union iyo qeybaha kala duwan ee beesha caalamka, kuwaasoo ujeedkoodu yahay sidii aan si dhammaystiran ugala wareegi lahayn mas-uuliyadda nabadgelyo ee dalkeenna muddo dhow hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa la yidhaahdaa transition plan yaa la yidhaahdaa. Waxaa arrintaani marka ay hirgasho noo suurtagelaysa kow, in aan anagu qaadano mas-uuliyaddeena nabadgelyo ee dalkeenna; labo, in aan la wareegno waalaheenna AMISOM oo maalin iyo habeen min difaaca dhiiggooda loo huro inaan kala wareegno hawsha; weliba inaan waddamada deeqaha bixiya inaan ka nasino culayska dhaqaale ay ku bixiyaan ciidamadaas oo aan isku filnaano hadduu Ilaah yiraahdo. Si ujeedooyinkaas difaaca ah loo gaaro, waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed aan ka codsanayaa inay garab istaagaan ciidankooda geesiyaasha ah dhinac walba inay u garab istaagaan. Mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha dhaqaalaha waxaa xusuus mudan ama xusid mudan in muddadii ay dowladdan jirtay aan wax badan ka qabannay dhinaca kobcinta dhaqaalaha. Sidaas awgeed, marka laga reebo dhibaatooyinkii dhaqaale xumo ee ay keentay caabuqa korona, waxaan alle mahadiisaa inaan ku guulaysanay inaan sanad walbaba aan kor u qaadno dakhliga dowladda ee gudaha, kaas oo ay sabab u ahayd inaan la dagaalanno musuqmaasuq iyo hufnaan la'aanta dhaqaalaha. Waxaan idin xaqiijinaynaa inaan si wadajir ah ama aan si waydoono la dagaalanka musuqmaasuqa hadduu eebba yiraahdo. Waxaan sidoo kale maragmadoonta ah
in hay'adaha lacagaha adduunka ee loo yaqaano IMF-ka iyo bankiga adduunka World Bank-ka ay qoraalladoodii ugu dambeysay ay qireen in qaab xisaabeedka dowladdan uu yahay mid hufan oo daahfuran. Taas oo noo sahashay in laga cafiyo deymahaas tirada badan ee Soomaaliya lagu lahaa in ka badan 100 sano. Mudanayaal iyo marwooyin, intaasoo idin waxaad ka ahdeen qayb maxaa yeelay xasiloonida dalka idinkaas ka lahaa arrimaha garsoorka. Garsoorku waa dhexaadka nolosha ummadda Soomaaliyeed, ummad kasta oo doonaysa inay nabad iyo xasilooni ku noolaato. Sidaas awgeed, waxaan isbeddel joogta ah aan ku wadi hay'adihii garsoorka si aan u gaarno higsigeena qaranimo. Waxaan bilownay inaan hay'adaha garsoorka hay'adaha cadaaladda aan salka ka soo dhisno, waxaana arrintaasi soo noolaysay kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan garsoorka. Sidoo kale, si aan sare ugu qaadno tayada garsoorayaasha maxkamadda, waxaan hirgelinay imtixaano furan oo qof walba oo Soomaaliya uu ka qaybgeli karo si aan u furanno garsoorayaal u cabbisan aqoonna u leh shaqada loo idmayo. Mudanayaal iyo marwooyin, howlahaasoo dhan waa bilaaw. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ayanahay ahmiyad inoo leh dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka qaranka. Waxaan idiin soo jeedinayaa in idinka oo la shaqeynaya hay'adaha kale ee dowliga ah oo ay khuseyso arrintan in kalfadhigaan waqti badan la geliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qaranka si markaas ay shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay ugu codeeyaan isla markaasna ay ku dhaqangeliyaan arrimaha dibadda. Dowladdu waxay muddadii ay shaqeynaysay ay hirgelisay siyaasad arrimaha dibadeed oo ku dhisan is-ixtiraam, wada shaqeyn iyo isfaham. Waxaan qayb horyaala ka noqonay isku soo dhawaashaha iyo wada shaqeynta gobolka Geeska Afrika si gobolku u helo xasilooni iyo horumar dhaqaale. Waxaan sida la socotaan aan si dhow arrimaha Geeska Afrika aan uga wada shaqeynaa dhammaan madaxda wadamada Geeska Afrika, kuwaasoo aan isla garanay in si ixtiraam ay ku jirto aan faragelin isugu samaynin, aan isaga kaashanno arrimo badan ay ku jiraan dhaqaalaha, meelna nooga soo wada jeesto waxyaabaha xasilooni darrada ku keeni kara gobolka guud ahaan ama gaar ahaan qaybaha ka mid gobolka. Sidoo kale, waxaan rabaa inaan idin caddeeyo in dantu ay ku jirto wada shaqeyn hadday noqoto dowladaha dariska ah, in la iskaashado daris wanaag in lagu wada noolaado. Waxaana ballan qaadaynaa in dhankeenna arrintaasi aan ka shaqeyno annagoo wax gorgortan ah marna aynan ka gelaynin qarnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha bulshada, waxaan rabaa inaan halkan maanta aan uga hambalyeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo runtii udub dhexaad u ah nabadgelyada iyo horumarka iftiimaya ee ummadda Soomaaliyeed ay maanta ku noolaanayso. Waxaa aadaa ahaan jiray in la yiraahdo dhalinyaradu waa madaxdii berri, laakiin annagu waxaan idin leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad tihiin madaxdii maanta. Waxaana shaki ku jirin annagoo ka duuleyna mabaadiyaas aan dhalinyarada Soomaaliyeed u igmanay qaybaha ka mid ah mas-uuliyadihii ugu muhiimsanaa ee dalka ee dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, cadaaladda, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaan ballan qaadayaa inaan sii wadi doonno arrintaas hadduu Ilaahay yiraahdo, si aan u xaqiijinno doorka muhiimka ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin hoggaanka iyo dib u soo noolaynta qarnimada Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, waxaan rabaa inaan dhalinyarada aan uga digo
kuwa doonaya dhiiga dhalinyarada inay jaranjaro ay ka dhigtaan waxaan u sheegayaa dhalinyarada in aysan mar dambe aysan noqon aan loo isticmaalin dadka la yidhaahdo ma liibaanaha lagu liibaano soddon sano oo khibrad iyo leeyihiin waa la soo shitay dagaal qabiib baa la soo geliyey haddana waxaa lagu wadaa dagaal argagixis dhalinyarada soomaaliyeed intuu wakhti ka lumi karo waa ka lumay maanta waxaa loo baahan yahay in mustaqbalkooda ka shaqeeyaan dowladdii kala shaqeyn lahaydna waa annaga mudanayaal iyo marwooyin shacabka soomaaliyeed wuxuu soo maray marxalada badan oo aada u adag dagaalo qabiil dagaalo argagixisnimo abaaro iyo daadad dadkii iyo dunyadii halakeeyey iyo wax lamid ah wax kasta oo na soo maray waxaa alle mahadiisa inaan weli soomaali ay taagan tahay inaan weli aan jirno insha allah soomaaliya waa jiri doontaa hadduu ilaah yidhaahdo waxaan marka shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan khaasatan dhalinyarada aan ka codsanaya inay labanlaabaan dadaalkooda ku aadan wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladdooda iyo ciidamadooda si aan uga gudubno masiibooyinkaas dabiiciga ah iyo kuwa dadku ay sameeyeen ee dalkeena halakeeyey waxaa sidoo kale ummadda soomaaliyeed aan ka codsanaya inay nagu taageeraan sidii loo heli lahaa dowladnimo soomaaliyeed oo ka hufan qabyaaladda fakhiga iyo argagixisnimada kuwaasoo ah saddexda cadow ee dilaaga u ah dowladnimada iyo qaranimada soomaaliyeed oo aan doonayno in aan dib u soo yegleyno aan xoojino mudanayaal iyo marwooyin waxa aan si nasasho la-aan ah aan isugu dayn inaan kor u qaadno xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah xiriirkaasi oo ku dhisan wada tashi iyo isfaham iyo in la xurmeeyo dastuurka kubeelgaarka ah ee qaranka dadaaladaasi waxay qayb ka ahaayeen sidii loo gaari lahaa higsiga guud ee dalkeenna iyo dalka soomaaliya waxaa alle mahadiisa in aan guulo ka gaarnay dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowlad goboleedyada shacabkooda matala danaha shacabkoodana ka shaqeeya waxaan gaarsiinay dowlad goboleedyada gargaar caafimaad covid-19 oo ah ka hortagga iyo la dagaalanka caabuqaas inta tabarteenu ay tahay waxaan gaarsiinay dhaqaale gargaara kuwa musiibooyinka fatahaadaha iyo daaradku ay waxyeeleen mudanayaal iyo marwooyin dadka soomaaliyeed waa dad waaraah oo aan kala maarmin waana soo dhaweynayaa hadalkii walaalkay madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixi uu ka aqbalay inaan dib u bilaawno wadahadalladeenna wax kasta oo jirana aan ku dhammayno walaaltinimo wada hadal iyo is-afgar gabagabadii gobolka banaadir maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajaynayo inaad iga aqbashaan aad igu taageertaan iguna sharaftaan si aan u muujino tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda muqdisho oo aanu wada jecelna oo aanu si gaar ah meel gaara iga taalla oo aan ku dhasho oo aan luqlug u aqaano oo aan ku koray fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka soomaaliyeed mar kale waxaan ummadda soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dib u dhiska dib u heshiisiinta nabadgelyada dalka horumarinta dhaqaalaha
dib u dhiska adeegyada bulshada sida iskuullada iyo xarumaha caafimaadka, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismayaasha dowladda ama wadooyinka dekedaha, iyo tan hadda aad wadaan oo muhiimka ah sidii aan u hirgelin lahayn doorashooyinka soo socda. Waxaana idinku dardargelinaya ama idinku dardaarmaya inaan ka difaacno dalkeenna, inaan diinteenna aan difaacno, ka difaacno argagixisada, inaan ka difaacno qabyaalistayaasha ama qabyaaladda, inaan ka difaacno, in aan la dagaalno fakhriga. Waa saddexda cudur ee dilaaga u ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan si rasmi ah aan ugu dhawaaqayaa inuu idiin furmay ama idiin furan yahay kalfadhiga 7-aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.